waa garnaqsi uu madaxweynaha soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud iyo beeshiisa mudullood uu u jeediyey yuusuf xassan samater oo ah muwaadin soomaaliyeed oo sheegay in dhul ehelkiisu ay ku leeyihiin degmada cabdicaziis gaar ahaan xaafadda xeebta liido la boobayo dhulkaasi oo sida uu sheegay muwaadinkan

waxaan halkaasi meesha la yihaahdo degmada cabdicasiis ee xeebta liilo waxaanu ku leenahay dhul cabirkiisu uu yahay afartan lagu dhuftay boqol sagaashan iyo shan iyo afartan lagu dhuftay boqol sagaashan iyo shan labaatan lagu dhuftay boqol sagaashan iyo shan dhulkaasi badweynta hindiya wuxuu soodin kala leeyahay dhinaca bari dhinaca waqooyi wuxuu soodinta ugu dhow ama masaafada ugu dhow waxaa weeyaan xarunta ciidanka badda dhinaca koofureed nin la yidhaahdo n ninka iska leh hotel dorbin ayaa isagana soodin ku leh dhinaca galbeed ama westiga waxaa soodin halkaa ku leh aan kula wadaagnaa gabar la yiraahdo sahra sheikh axmed oo rekanadaah dhulkaas mushkuladihii uu soo maray ama marxaladihiisii tii ugu dambeysay ayuu ku jiraa qayb ka mid ah waxaa dhistay safaaradda jabuuti dhismaha ay ku leedahay magaalada muqdisho ayaa qeyb ka mid a dhisatay e, qeyb ka mid ana waxaa dhistay oo derbi ku dhisay oo aan dhismo kala ahayn laakiin derbe ah oo dhulka koonfurta soodinta uu kala wadaago eedorbin hotel dorbin ninkii iska lahaa ayaa sagaashan mitir oo ka mid a asagana

hanjabaad iyo weerar maxaa la dhahaa sharci daroana igu soo qaaday anaqsigaga garnaqsigayga ujeedadiisu waxay tahay qeybta safaaraddu ay dhisatay waxaa siiyey madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud waxaa soo hareyna inta kale oo uu muuse u dambeeyo waa beesha xasan sheekh maxamuud woy ujeeddadu waxay tahay inaan ummadda soomaaliyeed aan markhaati uga dhigo maanta in dhulkaasi awood sharci darro ah loo isticmaalay ama loo adeegsaday magaalada muqdisho waxaa weeya caasimadda soomaaliya caasimadda macnaheeduna waxaa weeyaan waa capital city wey waa waddan xaruntiisa oo ka dhaxayso ma ummadaha degan waddan kasta ama ummadda soomaaliyeed ka dhexaysa weeyaan oo waa caasimaddii wadanka ma jirto cid xuquuq ku yeelan karto oo aan ahayn maxaa la dhahaa cidda sharci darrada noocaasa isticmaaleyso taas weaan anhee waaa jiro wada laia nort america dad ku noolaajiray oo looaatiw dadkii hor waa oodukaa dega uquda ay leeyihiin ntik waaweaa lia am i ewlaga deeaga iibao in ayna saka geli ay ka bilaabaa qoka ug horeka homaraan aqleioloo ideye halkaan n beesha la yidhaahdo daarood xuquuq xataa taas la mid ah kuma laha waxaa la bannaystay xaqoodii iyo xoolahoodii n dhulku wuxuu la mid yahay ama magaaladu waxay la mid tahay beer dad ay nin walba uu halgeed oo camba'a ku beeray uuna leeyahay geedkaamarihiisa n oo uu asagu xaq u leeyahay geedihii lagu beeray beerta oo dadkii ku beertay qaar ka mida ayna lahayn ama midrahooda ayna guran karin ayay la macnota waxa uuna jeediyey muwaadinkan baaq ku socdo madaxweynaha asaga oo sheegay in dhaqanka beesha mudullood uu ka codsanayo inay arrimahaani soo farageliyaan intaas markaan ka gudbo anigu waxaan xubin ka ahay qoyska dhaqanka reewgaas waxaan adeer u ahay ugaas cumar ugaas xirsi aabahayna wuxaa adeer u yahay ugaas xirsi waa hanti dhaqan qoys dhaqan ay leeyihiin wey waxaan rabaa inaan halkaan fariin aan uga diro n waxaan rabaa inaan halkaan fariin uga diro dhaqanka beesha mudulood guud ahaan gaar ahaan abgaal وعسل إن فرينتا تأود روح إن أي هنتداس داس شرع الدرادة على شخصيات كوكو استعماليا إيه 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 إن أي كتوابان الفرين فرينتا و ندرا يا وحنو درا يا لكن كبشة إيه مدلود وحكله وانفرين و إنه فرينتا يا سوماليا federaal weyaan federaalka soomaaliya beesha daarood waaa ku metelo madaxweynaha puntland saciid cabdulaahi deni madaxweynaha jubbaland aaxmed maxamed islaan iyo madaxweynaha sc kaatumo abdiqaadir firdheye garnaqsiga uu muwadinkan u jeediyey madaxweyne xasan sheekh maxamuud kuna aadan cabashada dhul la sheegay in si sharci daro ah ay u dhisanayaan dad aan markaasi dukumeentiyad sax ah u haysan ayaa waxaa uu kusoo aadayaa iyadoo maalmihii ugu dabeeyey uuaadusoobaaiyadoo maalmihii ugu dambeeyey ee aad u soo badanaysay kaylada ku aadan boobka dhulka ee loo jeedinayo madaxweynaha soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud jacayl badan isku hayne inaan looga darin waa ku talinahayaa waxaan rabaa inaan u ergoonno annagu hadda ergo waxaan u nahay dhaqanka mudullood oo uu u horeeyo iimaamku mar haddii aan dowladda intaasoo goor oo hore codsi u jeedsanay oo hadday tahay madaxweyne iyo hadday tahay ra-iisal wasaare hadday tahay guddoomiye baarlamaan hadday tahay maxkamadaha hadday tahay duqa magaalada wax nooga suurto gala markaan weynay hadda waxaan codsi u jeedsanaynaa dhaqanka mudulood waxa aan ka tabanaynaana waa dad asalkoodu mudulood u dhasha hadday nala hadlaan annagaa sheegayna midkuu yahay annagaaba sheeganayna laakiin dhaqankaan erga u nahay in dulmigaas dhowr goor baa naloo geystay dhowr goor baa nala ku sameeyey waxaan u egnahay hadda wax aan lahayn wax xuquuqaba dalka aan ku lahayn cabashadii ugaaska uu soo joodiyey ee ku saabsanayd dhulka degmada cabdilcasiis xeebta liido odayaashanu ay ka hadleen waxaanu soo joodinaynaa cidda ay qusayso arrinta ayadaa inay wax ka qabato a tahayaiga dolada meeshaanna waa caasibadii soomaaliya soomaaliya o dhan baa ku idil mar hadday soomaaliya ay ku idisho caasimadi soomaaliya ay tahay nidaamka ummadda soomaaliyeed ay ku heshiisay in la ilaaliyaa muhiim ah qof kastay dan u tahay inuu ilaaliyo hanti qof leeyahayna qof ma qaadan karo sidaas dalaadeed waxaan codsanaynaa boqolkiiba boqol haddii dowladda ay tahay iyo haddii shaksi dabaaci ka galay uu yahay iyo haddii

بوب كرولك اللوجي دينا يوم مدحينها الصومالية مدني حسن الشيخ محمود مركارتي اس ام مقدشو